kulan waa aanu wanaagsan da wadayaal qodobada aan idinku hayo warka kooban ee heeran weyn waxa kamida laamaha amaanka dalka Mareykanka oo baaritaan ku sameeyay weerar lagu qaaday masaajid ay leeyeen Soomaalida ku nool wadankaasi beerleyda magaalada Doolo oo cabasho ka muujinaya ayaan ay sheegeen in uu dhibaato weyn gaarsiinayo dalagyadii ay beerteen sanadkan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegay in ay xoog saarayaan ka hortagga boobka lagu sameeyo gargaarka la gaarsiiyo deegaanada maamulkaasi qodobada kale ee dibadda ku daawo doontaan waxaa kamid ah yuhuudda Israa'iil oo wariyihii 172aad ku dishay magaalada Qasa ee dagaaladu ay ka socdaan qodobadaasi ku kale ee kugu haya ay ku soo dhawaada warkii koobnaa hadii aynu ku bilowno laamaha amniga ee dalka Mareykanka ayaa baritaano waxay ku sameeyeen weerar lagu qaaday masaajid ay leeyihiin Soomaalida ku nool wadankaasi hay'adaha amniga Mareykanka ayaa sheegay inay baarayaan weerar lagu qaaday masjid ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ay leeyihiin Soomaalida ku nool magaaladaasi waxaana lagu magacaabaa Daarul Xikma dadka weerarka fuliyo oo ilaa haatan aan la aqoonsan ayaa baxsad ah balse waxaa ku raad jooga ciidamada amniga Mareykanka gaar ahaan kuwa sida markaasii qaaska ah ugu qaabilsan dabagalka kiisaskan oo kale tuhunka ugu weyn ayaa waxa uu yahay in kooxda ay ahaayeen dadkii weerarkaasi soo abaabulay in markaasi kaliya uu ka fuliyay hal qof oo lagu markaasi laga daawaday kaamirooyinka muuqaalada ay duubayeen ama ay duubeen si raadraac booliska ay ugu fududaato soo qabashadiisa imaamka masjidka oo lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi ayaa sheegay in ciidamada u tagay ay markaasi su'aalo weydiiyeen lana wadaagay macluumaadka inta uu hayo waxa uu rajo ka muujiyay in la soo qabto si looga hortago weerarada kale oo halkaasi ka dhici kara sidoo kale waxaa jira weeraro hore loogu qaaday masaajid ay leeyihiin muslimiinta ku nool guud ahaan dalka Mareykanka kaliya Minnesota kama dhicin weerarkan ee waxaa jira gobollo kale oo badan oo wadankaasi ka tirsan oo ay ka dhaceen weeraro noocan oo kale ah oo qaarkood dad badan lagu laayay oo muslimiin ah beeraleyda magaalada Doolo ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan cayayaan dhibaatooyin u geysanaya dalagyada ay beerteen sanadkan beeraleyda degmada Doolo ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxa ay cabasho ka soo gudbiyeen cayayaan dhibaato u geysanaya dalagga ay beerteen oo gaaray waqtiga ay u iibgeyn lahaayeen suuqyada xubna kamid ah gudiga beeraleyda Doolo oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda federaalka dowlad goboleedka Jubaland iyo cid walba oo gacan ka siin karta ka dalbaday inay markaasi ku caawiyaan waxyaabaha loo adeegsado in markaasi lagula dagaalamo cayayaankan qaarkood ayaa ku jira xaalad ka soo kabasho ah maadaama daadadkii roobka abaarta iyo xaaladaha kale ee isxigay ay soo wajaheen dadkan si jiritaanka cayayaankaas ay markaasi ku sifeeyeen inay dhibaato kale ku tahay soo kabashadooda afarti sano ee lasoo dhaafay waxaan soo maray abaar afar sano oo fatahaad ah iyo sidoo kale hadda oo beeraha ay dhibaato ku yihiin cayayaanka digirta iyo yaanyada waxaa galay dixri ayuu yiri dawooyin kala duwan waan isticmaalnay balse uu kari waayey waana soo taagan yahay ayuu yiri mid ka mid ah gudiga beeraleyda Doolo oo warbaahinta la hadlay wuxuu gudigan dalbaday in markaasi qoburro aqoon u leh cayayaankan isla markaana fududeyn kara in loo in markaasi la badbaadiyo dalagooda inta ka harsan ay u dirto dhibaatadan ayuu sheegay in gudiga in guud ahaan gobolka uu saameyn karo maadaama beeraha ay yihiin meesha laga keenayo dalagyada ay cunaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegtay in ay ka hortagayso xoogana ay saari doonto sidii markaasi meesha looga saari lahaa musuqmaasuqa ama marin habaabinta gargaarka la gaarsiiyo magaalooyinka maamulkaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ay markaasi ku sheegtay in ay uga hortagayaan boobka ama lixsiga lagu sameeyo gargaarka bini'aadamnimada si loo xaqiijiyo in lagu wareejiyo dadka u baahan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay degmooyinka kala duwan ka waday kulamo ay la qaadanayso qoysaska danyarta si looga dhaadhiciyo in ay leeyihiin awood ay ugu dacwoodaan haddii gargaarka loo wado la lixsado mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka ayaa kasoo muuqday kulamadaas si ay goobjoog ku noqdaan
إن الإسكول حساب تم يقرر كبن آدم نمو ما دام قرشها وجهها إن جود أهان مش القصارة مسقى كدعة أم حتى يدل قسميو لحسي قصهاي دقرقار كبن آدم نمو أو ممنوعة أي وزارة دا أرنت عن مركز يوقع برسن دور قولت كونفروغ البيت شاكتي إن إسلا حساب تن ومركز كدعة يو لانك بحنتها كالمدى لقو مركزي كعان سينا يوقو إشتسك أي سامين تتبان كوريبين أبارها دادت كفت هذا أي علادها كجري أم كدعي ديغانا دمام كونفروغ البيت مرة بدن أصومالي كم إذا قريبه إذا كلا أيوة مصومال خان كدعاء وحنا أنت بدن على اللي حسدا جرجر كدت كدعيف كأهل قط لجلي يدو ضد كري أول لدن أي استعمال يان أما أي إبسنا يان يجو سوق إذا مجالوين كوين جوكر إبسدو هنتي دن أما سيدو كلا راشين كلا قط لجلي ضد كمساكين تعين قعاو يوم قط بدي جدها يا داوتين دي بدنا وحنا دكوا وهي سحفي جي أموريه بقول تضباطني لبعض أيه جودها مجال قزة يكودين إذا ما ذي جودة برتمها مرن كقزة سحفي لقومك عاب محمد عبد الرب وإيو قبل ضباط أيه كم ده هادت كل جودري تقين لقوم برتم ما تدي جور جودة وحنا وريها نوش قين يتي في جا المنرع وزارة دعاف ما تكقزة أيه شكتي تلك وريها لقوم كعابو عبد الرب ونقطي كي بقول تضباطني لبعض إيه قزة لقو جيسنا يو ورياشة تن إيه تضباطي أكتوبر إيسان كي هري تان جيادو عدما إدرا إلا أيه قنت مغالا دقان يونس إيه كونفورت قزة هجاري أربعادي شالي إسلا مركانا دقي قيبو بدن وكيا لمرن كقزة كدب دقال قرار وي دحمري إيه إيه دقالي هناك ترسان حماسة dadka deegaanada qaan yunis ayaa sheegay in taangiyada israa'il si lama filaan ah u soo galeen bartamaha magaalada qaan yunis iyagoo intaas ku daray in ciidamada israa'il ay amreen in dadka ay ka baxaan bariga magaalada taas oo ku qasabtay qoysas badan in ay si dhaqso ah u cararaan halka kuwo kale oo badanna ay weli go'doonsan yihiin halkaasi ama ku go'doonsan yihiin qasa ayaana lagu xaqiijiyay in lagu dilay ugu yaraan 34 falastiiniyiin ah duqeyntii ugu dambeysay ee ka dhacday qaan yunis ayay markaas saraakiishu sheegeen in markaas dad kale iyagana isku meel lagu dilay magaalada bartamaha ku taala ayaa halkaas oo ugu yaraan 1 milyan oo qof ay gabaad ka dhigtaan ayay markaas duqeynka wadaan yuhuuda saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in duqeymaha ay ciidanka Israa'iil ku bartamaysanayaan guriga dad barakacayaal ah ay degan yihiin isla markaana lagu diray 8 qof oo kale wad ku maasantiin daawashada warka kooban ee heeran weyn oo baahdi warkood leh sidaasi nabadgelyo bishaar shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 200 afar reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo